ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabay boqor Ismaan Maxamuud oo Buurmadow. Sidoo noo xaqiijiyay Maxamed Cabdi Digaale oo ka mid ah ehelada boqor Ismaan Maxamuud oo Buurmadow, wuxuu Maxamed Cabdi Digaale telefishinka Star u sheegay in laga qabtay hotel Mansour oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaanu ka warbixiyay bal sida loo qabtay boqorka. Waa telefishinka Star balado ehelada ka mid ah, waxaanu warbixisaa xariga boqorka. Waa baahsantahay Cismaan iyo Sifiga Star. Boqor Ismaan Maxamuud waxa la xeday 8 oo 5 meelahaas, wuxuu joogay hoggaanka laga Mansour oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxay yihiin ciidan ka socda dowladda Arabiya oo waa la kaxeeyey. Anu marka goobtoog maana laga soo xanay qodobka kadib aanu yeelay shaqo sheegay arrin waxa iyo nigihiin iyo dadkiis Soomaaliland ka baxsan fudina aad iyo aad wax ma aan kala shabaa. Marka ma jiraan wax waaran oo loo keenay boqorka? Sidoo maqaalaha waxa la yidhi wax waaran lama keenin, isagu wuxuu u jeeday mataana madan waa lahayn marka ay wiili hase haddii waxa la jirtoog iyo xuquuq lagu noqonayo mataana si kana soo xambaadiga loo keenay meesha. Arrintina aadan waxna mid tahay inay qasoosnaa aadan waxna marka ilaa hadda ma ka waraysan meel lageeyay ama cidad kala xidheen meel lageeyay karoon inno imka waxan jooga Mansour gaari oo nabad qabada si gaari loo guri xarig loo geyn lahaa ma garanno meel meel lageeyay iyo wax la waxan waran qayna mar in xarig maano idin cadeyna waqti baa soo la wadaa xaday iyo shaqo noo wax la wadaa marka maxay la xidhi daabada ma leen saxarigis dukule imka wax wari kama samaynayna xukuumadda laakiin waxan sameynaa in la dawad joogo hadal u dhawaan kiiri boqor xadhiga boqor Ismaan Maxamuud oo Buurmadow ayaa ku soo beegmaya hadal hayn maalmihii ugu dambeeyay socotay kadib markii boqor Ismaan Maxamuud oo Buurmadow xaflad caleema saar oo ka dhacaysay deegaanada Budland laguna dooranayay mid ka mid ah sanada deegaanadaasi uu ka jeediyey taasoo la xidhiidhay ciidamada qaranka Soomaaliland.